waxaan rabnaa in raalli nagu noqdo oo lagu fayoobaado. Waxaa garadka beesha reer Jalaf ee saacad kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen ay raalligelin buuxda kaga bixiyeen hadal dhowaan ka soo yaray caaqil cilmi maxamed baalle oo ay ka caroodeen beelaha mudulood. Ugu horreen nabadoon cabdi maxamed wardheere kar iyo qaar ka mid a waxgaradka beesha reer Jalaf ayaa si wada jir ah raalligelin uga bixiyay hadalkaas dhowaan ka soo yaray cilmi maxamed baalle. Waxaan isugu nimid meeshan hadda aan ku sugannahay oo ay waraysi aan ku bixinayno ee cadda goobjoog annagoo ka hadlayna 12-kii isla bishan waraysi ee caddu ay ka qaaday adeer cilmi maxamed baalle. Arrintaas oo aan u soconno inaan bolojeys ka dhiibin ama raalligelin cid kasta oo saameyn warkaas ku yeeshay, hadday tahay qabiil iyo hadday tahay maamul, waxaan rabnaa inaan raalligelin ka dhiibno. Waxaan rabnaa in looga qanco. Waxaan rabnaa annagoo ku hadlayna afka beesha annagu aan ka soo jeedno. Waxaan rabnaa arrintaas raalligelin baan ka dhiibaynaa, hadday tahay maamul iyo hadday tahay qabiil iyo cid kastoo ay saameyn ku yeelatay. Ilaahay idinkii wixii kaloo warana meeshii ay jiraan baan u aadi doonaa oo dadkii wax nagala dhexeeyaan. Laakiin arrinta halkaa martay, waxaan rabnaa raalligelinta inaan ka dhiibno. Waxaan rabnaa in looga qanco cid kastoo ay saameyn ku samaysay amase ay ku yeelatay. Waxaan u soo fadhiisannay warkaas isagoo ama kicin ha ka noqoto ama abaabul ha ka noqoto ama difaac ha ka noqoto, warkaas raalligelin baan ka bixinay annagoo ah ninkaas ehelkiisii qaraabadiisii. Waxaan u imaanay inaan idhaahno walaalayaalow, Ilaahay cafisku jecel yahay, ninkuna inaad cafisaan, iska cafisaan oo walaalihii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay gaartay warku inay yidhaahdaan raalligelin ka bixinno oo idhaahno walaalayaalow, qofka bini-aadanka waa taqaanin, waana garan kartaan haddii qofku bareeshar ku yimaado oo wax tabanahayo oo qof ama laba qof wax ka tabanahayo inuu dad ku hiigto waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leenahay haddii dee qofka canaamtu ka badato oo dacwadu ka badato oo dhib ka bato, waxaan munaasibka ahayn baa ka soo dhici kara. Marka waxaan leenahay dadka ehelka oo warkaa dhibsaday oo aan walaalaha nahay oo curadkeeniya, raalligelin baan ka dhiibaynaa. Waxaana leenahay war xunow laguwaa, wanaaggaas wanaag baa ka dambeeya, hadalkaa wanaag baa ka dambeeya. Waxaan halkan u soo fadhiisannay cid walba oo walaalkeen warkiisa dhib u qaadatay inaan horta raalli gelino oo gacanteedu gaadho. Sidaasaan u soo fadhiisannay, hadday maamul tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday qof tahay, kulligeen waxaan u soo fadhiisannay. Waxaa la yidhi walaalka haddii candhuuftaadu gaadhto gacantaadu hala jirto, sidaas in loo gartaan rabnaa. Saasaan saaka isugu yeerannay, saasaan obalajeskaysaan bixinaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan rabnaa in raalli nagu noqdo oo lagu fayoobaado. Ugu dambeyntii, caaqil maxamed cilmi baalle ayaa sidoo kale raalligelin bixiyey, waxauna sheegay in hadalkaasi sidii loo dhigay uusan ula jeedin. Sidii aan u idhi inaan yacni mataqaanaa arrintii aan iyadoo saxa aan u sheego. Hadda waxaa ila jooga rag badan oo ah sidii ay muxuu aha hadalkii anigu aan idhi ay yacni xoogaa u qaatay inuu qaldan yahay. Aniguna yacni waxa weeye inta ila joogtay iyo inta maqanba waxaan marka go'aansaday inaan hadalkii sidii aan u idhi ayaan inaan muxuu ahaa u idhaahdo. Wixii yacni mataqaanaa qalada oo laga bixiyeyna ay meeshaas ku haraan. Islamar ahaantaas anigu waxaan leeyahay dadka oo muxuu ahaa xoogaa qaladka qaatay oo muxuu ahaa tolka ama yacni waxgaradka, aniga ujeedada aan ka lahaa waxa weeye nimanka oo muxuu ahaa dadka odayaasha ama marka lasoo fiiriyo dadkan oo muxuu ahaa hawiyaha, waxaas ninka waxgaradka ama ragga ayagaa dila, gacantoodii ku dilaa. Markaan soo qaato gabayre caydiid yacni markaa intaa soo qaatay waxaa ku xiga Xasan, waxaan ku yidhi Xasan sidii raggii hore ujeedadaydu waxa weeye anoo saas oo ujeedadu tahay, Xasan yaan la mucaaradin, ninkaad haddaad mucaaradi waa disha marka colbad u aroorsatay, yaan la mucaaradin, muxuu ahaa ha la garab istaago, ha yacni mataqaanaa yaysan dhicin hadda kabacdiis in yacni nin muxuu ahaa shaqaynhaya aan darfaha lagu dhegin oo yacni mataqaanaa iyadoo lagaa shitaal qaadanhayo ama waxbuu ii diiday ama cuntaan waayey
أما يعني أنا قضي إنتاس الأورن هذا الكيجينا سداسوها إسلام مركز تذكي كرتاي أو سداسو كرتاينا وأكون هتسينين تذكي عن قرن أو أقاطينا وحتى إفينا قفل بجرشديسة أيام كرة الجيلة هي كي قاطي أو كرتاي واقرتاي كي عن قرن أو سكر أو قاطي وحلا هاي وبرشيسان قبل حين يا رجال هاو سداسو حقرتاي سيدا عاد محوها كفو يوباتيد ايان متغانا ايان كورا لقليل هيا وينا رهالك النغطان الرنتاس يعني سيدا عان او ايري سان اهين بالو بدلي مركاس وحان لايه هاي سيداس نكوغان عا واركونو سيدو اها سيداس يهايد دي رقلين ايو يعني متغان خور ايمان شاقان لغو خور ايمان او مالو والبعان لدلين نكي وحكو اولا الرنتايدو سيداس هايد سيداسا أرنتايدو هاي أرنتان يكسو آدي ساحلي هذا الهين بدن أي كدلاتي ورئيس دوان وسيتي في قوب جوغ علمي محمد أبالي محمد روراي ورباهين تقوب جوغ مقدش وحرمنا إن رالي رنو لغضو ولغو في يوبادو وحقارت كباش الرأي جلف إيه الساعات كلون أي مقدش يسوي مادين أي رالي قلين بحثك كبحيين هذا الدوان كسو يري عاقل علمي محمد أبالي أي كعرودين بلها مدلود وهرين نبضون عبدي محمد ورليري كر يقار كم إذا وحقارت كباش الرأي جلف إياسي وذجيره رالي قلين وقبحي هذا الكاس دوان كسو يري علمي محمد بالي وحان يسوون نميد ماشان هذا عنكو سوغن هاي و اي ورئيسي عنكو سبحينا انو يعني اي عدد قبشوك انو وكاهد لينا كوي اللي باتنك إسلابيشان ورئيسي اي عدو اي كاقادي ادار علمي محمد بالي أرين تاسو عن أسو عنو إن أم بلوشيس كدي من أمر هالي قلين إد كستا أو سامين وركا سكوية الشي هداي تاي قبيلية هداي تاي مامل وحن رمنا إنا رالي قلين كدي منو وحن رمنا إنا لوغا قنحو وحن رمنا أنو وكوها لينا أفكا باشا أنو أنكسو جيدنو وحن رمنا أرين تاس رالي قلين با كدي منا هداي تاي مامل يا هداي تاي قبيل هي إدكستو أي سامين كوية لطي إلهي إذن كي ويحي كالو ورانا ماشي أي جيران بانو آدي دونا أو أدادكي وحنا قال دحيان لكن أرين تهالكا مرتي وحن ربنا رالي قلين تاينا كديبنو وحن ربنا إنا لوغا قنعو إدكستو أي سامين كو سميسي أما ساي كوية لطي وحانو وصوفا دي سني وركاس أسوغ أمك إنها كنغوتو أم أباب الله كنغوتو أم الدفاع كنغوتو وركاس رالي قلين بان كبحيني annagoo ah ninkaas ehelkiisii qaraabadiisii waxaan u imaanay inaan ilaano walaalayaalow ilaahay cafisku jecel yahay ninkuna cafisaan iska cafisaan oo walaalihii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay gaartay warku inay yidhaahdaan raalli gelin ka bixino oo ilaano walaalayaalow qofka bini'aadanka waa taqaanin waana garan kartaan haddii qofku bareysha ku yimaado oo wax tabanahayo oo qof ama laba qof wax ka tabanahayo in dadku yigto waa lagu yaqaanaa marka waxaan leenahay haddii qofka canaabtu ka badato oo dacwadu ka badato oo dhib ka bato waxaan munaasibka ahayn baa ka soo dhici kara marka waxaan leenahay dadka ehelka oo warkaa dhiibsaday oo aan walaalaha nahay oo curudkeeniya raalli gelin baan ka dhiibaynaa waxaan leenahay war xunow laguwaa wanaaggaas wanaag baa ka dambeeya hadalkaa wanaag baa ka dambeeya waxaan halkan u soo fariisannay cid walba oo walaalkeen warkiisa dhib u qaadatay inaan horta raalli gelino oo gacanteedu gaadho sidaasaan u soo fariisannay hadday maamul tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday qof tahay kulligeen waxaan u soo fariisannay waxaa la yidhi walaalka haddii andhuuftaadu gaadhto gacantaadu hala jirto sidaas in loo gartaan rabnaa saasaan saaka isugu yeerannay saasaan obalajeskaysaan bixinaynaa ilaahay idankiisa waxaan rabnaa in raalli nagu noqdo oo lagu fayoobaado ugu dambeyntii caaqil maxamed cilmi baalle ayaa sidoo kale raaligelin bixiyey waxauna sheegay in hadalkaasi sidii loo dhigay uusan ula jeedin sidii aan u yidhi inaan yacni mataqaanaa arrintii aan iyadoo saxa aan u sheego hadda waxaa ila jooga rag badan oo ah sidii muxuu aha hadalkii anigu aan idhi ay yacni xoogaa u qaatay inuu qaldan yahay aniguna yacni waxa weeye inta ila joogtay iyo inta maqanba waxaan marka go'aansaday inaan hadalkii sidii aan u idhi ayaan inaan muxuu ahaa u idhaahdo wixii yacni mataqaanaa qalada oo laga bixiyeyna ay meeshaas ku haraan isla mar ahaantaas
anigu waxaan leeyahay dadka oo muxuu ahaa xoogaa qaladka qaatay oo muxuu ahaa tolka ama yacni waxgaradka, aniga ujeedada aan ka lahaa waxa weeye nimanka oo muxuu ahaa dadka odayaasha ama marka lasoo fiiriyo dadkan oo muxuu ahaa hawiyaha waxaas ninka waxgaradka ama ragga ayagaa dila gacantoodii ku dilaa. Markaan soo qaato gabayre caydiid yacni markaa intaa soo qaatay waxaa ku xiga Xasan, waxaan ku yidhi Xasan sidii raggii hore ujeedadaydu waxa weeye anoo saas ujeedadu tahay Xasan yaan la mucaaradin, ninkaad baxdaad mucaaradi waa disha marka colbad u aroorsatay, yaan la mucaaradin, muxuu ahaa hala garab istaago, ha yacni mataqaanaa yaysan dhicin hadda ka bacdiis in yacni nin muxuu ahaa shaqaynhaya aan darfaha lagu dhegin oo yacni mataqaanaa iyadoo lagaa shitaal qaadanhayo ama waxbu ii diiday ama cuntaan waayey ama yacni aniga qaday intaas aan la oran, hadalkaygiina sidaas u ahaa. Isla markaas dadkii gartay oo sidaas u gartayna waa ku mahadsan yihiin, dadkii aan garan oo u qaatay inaan wax jaa'ifeeyana qof walba garashadiisa ayaan ku raaligelinayaa. Kii qaatay oo gartay waa gartay, kii aan garan oo si kale u qaatay waxaan leeyahay balajeystaan ka bixinayaa raalli ahow sidaad wax u garatay sida aad muxuu ahaa ku fayoobaatid ayaan mataqaanaa ayaan ku raaligelinayaa. Waa inaad raalli ka noqotaan arintaas, yacni sidii aan u iri saan ahayn baa loo bedelay. Marka isla markaas waxaan leeyahay sidaasna ku qanca warkuna siduu ahaa sidaasay ahayd dhiirigelin iyo yacni mataqaan hor imaansho aan laga hor imaan oo maalin walba aan la dilin ninkii wax ku oola. Arrintaydu sidaas ahayd, sidaasaa arrintaydu ahayd. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli hadalheyn badan ay ka dhalatay waraysi dhowaan uu siiyey TV-ga Goobjoog Cilmi Maxamed Abaale. Maxamed Ruuray warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.